نين هبينا عشي عذر أنا لهلا هيني عريامة يسوق توستا وينو عافية دي سعبار مين لفريستو عقلي قاني قليني ماذا حويني على كاسي تاي عريكسي كيس كداف سياسي منير أحمد عقال لو كمي دا سياسيين تواوين يحس بيغا معارض كاية وداني وورباهين تهرقيسة كلها اللي وحاو دليل كدفاعي قدوميها حسبيغا وداني حرسي علي حاجي حسن هي سيدو كلام مرشح مدحويني حسبيغا سي دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحانو سياسي منير وفرينو ديري سياسيين تايسكو ديغان كيهين حرسي هي سيدو كلا عرو كواسو مالميه يقدم بيي هذا الله كل ورباهين تهمريني وانا كان سياسي منير احمد عقال لو جواب ادكسين ايا سياسيين تايسكو ديغان كيهين حرسي هي سيدو كلا عرو وحان همبليا ودريا شعبك جمهورية سومالي لان dabadii gudoomiyay joogan ba xuska sanad guurada 18 kamay ee la soo noqoshada xurriyada waxaan ilaahay ka barayaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo caafimaad qab duruufaha adag ee nagu xeerana oo ilaahay inaga kor qaado sanadkan qadarka ilaahay waxay 18 kamay ku soo beegantay xilli wadankeena Soomaaliland uu ku sugayay marxalad adag xilli oo Soomaaliland ay bartiga ugu jirto murugii siyaasadeed ee ugu adkaa dhowr iyo toban kiisana ee ugu dambeeyay waa waqti qof kasta oo jecel Soomaaliland horumarkeeda horusocodkeeda iyo wanaageedu runtii dhibaysa xilli hayaankii iyo higsigii iyo horusocodkii ummada Soomaaliland runtii uu humaag badani ku dahaaran yahay marxaladani waa waqti qofka Soomaaliland jecel oo jecelaysan lahaa in midda guud ay ka hormariyaan midooda gaarka ah inta midada daabkeeda haysa ee maamulka inoo haysa marxaladdaas marka aan ka imaado xadiiskeenii ka sugnaaday xabiibkeenii Muxammad sallallahu calayhi wasallam ee ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman oo xikmadiisu ay ahayd markii la weydiiyey xabiibkeenna walaalkaa garanay markuu laga gardarayay in loo hiiliye markuu gardaran yahay sidee loogu hiilinayaa waxa uu rasuulkeenu yiri calayhi salaatu wasalaam marka uu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa inaad gardarrada ka qabato marka uu gar leeyahayna aad u hiiliso haddii aynu Soomaali nahay xadiiska micnihiisa maqluubka ayaynu rognay oo inagu waxaynu ka dhignay u hiili walaalkaa u hiili naadeerkaa u hiili tolkaa marka ay gar leeyihiin iyo marka ay gardaran yihiinba anigu laakiin taa mid ka duwan ayaan maanta halkan kaga tiraabaya marxaladda adag ee xukuumaddu ay dalka gelisay xisbiyada mucaaradka ah xisbiga wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah waxay ka qaateen mowqif cad marxaladdan uu wadanku ku jiro mowqifkaas uu ay hoggaaminayeen madaxda xisbiga oo uu ka yahay gudoomiyaha xisbigu oo iyo kaadiriinta xisbiga iyo murashaxa xisbiga ee jagada madaxweyne mowqifkaasi ma ahayn mid cid gaar ah u jeeda ma ahayn mid deegaan gaar ah u jeeda waa dhab dabcan Soomaaliland haddaynu nahay waxaynu nahay deegaano wada degan wada nool walaalo ah ku heshiiyey inay samaystaan dowlad wanaag iyo runtii midnimo iyaga oo dal Ilaahay ku wada beeray waxaa la yaab noqotay niman odayaal ah oo tira ahaan dhowr iyo toban gaadhayay oo saf hiil ah saxaafadda iyo ummadda Soomaaliland la horyimi arrimo ka yaabiyey nimanka odayaasha ah ee dhowr iyo tobanka ahaa oo aan isku degaannahay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliland waxa ay la wadaageen ma ahayn wax nasteex iyo lix jeclo u ah waddanka Soomaaliland mana ahayn wax dawo u ah duruufta aynu maanta ku sugannahay ee qalafsan mana ahayn wax maarayn iyo xal iyo xuluul u noqonaya inaynu halkan ka dhaqaaqno oo aynu hore u socono waxayse la hor yimaadeen arrin naxli ah oo guntinta muruga iyo khilaafka sii dhabqinaysa sidoo kale waxaa la yaab ahaa nimanka odayaasha ahi marka ay hadlayeen waxaa ka muuqatay in badan oo ka mid a hadalladooda in muran uu kan Soomaaliland ugu horreeyaba siyaasii taariikhdu waxa ay tahay dhigan laga barto wixii lasoo dhaafay lagu tilmaansado waxa lagu jiro iyo waxa soo socda taariikhaha Soomaaliland ee doorashooyinka iyo nidaamka habka maamul oo runtii bini'aadamka ilaahay ku beeray damciga inay maamulka kala bedelaan u kala tartamaan xubigaasi isagii adduunkuba inagu beeran yahay waxa ay dadku inta badan xasuusan yihiinuun
xilligii lagu heshiiyay asxaabta siyaasiga ah iyo nidaamkan hadda inoo dhisan ee aynu doorashooyinka u marno oo ay ugu muddo dheeraayeen daahir yaal kaahin tartankii dhex maray iyo axmed siilaayo balse soomaaliland taariikho kuwaa ka badan oo duruufahooda lahaa ayay soo martay marxalado adag oo qaarna ilaahay kala dabaashay qaarna raggii ragga ahaa ee intoodii badnayd inaga dhibatay aynu maanta tabayno ay runtii u guntadeen ayay soomaaliland soo martay inta dhallinyarada ah ee aniga iga yaryar ee aan xogta haynin iyo nimanka odayaashaa ee mooganba waxaa jirtay duruufaha mid ka mid ah xilligii madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciqaal ee dalka dastuurka aynu maanta ku dhaqanno la ansixiyey xeerarka ka dheegmana laga dheegay inay asxaab dalku ugu guuro iyo doorashooyin deegaankan anigu ka soo jeeday iyo nimanka hadlayayba xilligaasi waxa ay aqlabiyadoodu 900 iyo in ka badani go'aansadeen in aanay tartan ku gelin shuruucda ka dheegantay dastuurka iyo dastuurkaba salaadiinta aqoon-yahanka madaxdhaqameedka xisbigii asad oo uu markaa hoggaaminayo cidda la wadina ahayd guddoomiyaha ina guursida Saleemaan Maxamuud Aadan waxaa go'aan lagu gaadhay inaan arrintaasi lagu gelin doorashooyin iyagoo oo ka webinayay in hamaddii markaa ku jirtay inay dalka xukumaan aanay ka hirgeli karin nidaamkaasi duruuftaasi mid xaalad adag waddanka gelisay ayay ahayd waa tii keentay salaadiintii aan isku deegaanka ahayn in lagu weeraro gurigii Sultaan Barre oo ay ciidamadu ku weeraraan waa tii keentay in Axmed Siilaayo oo xilligaa siyaasi madax bannaan uu u guntado wadahadal dhexdhexaadin ah oo isaga dabqaadayay labada dhinac si isku dhac looga baaqsado nasiib darrase wadahadalladiisu xilligaas ay fashilmeen oo ay runtii aanay hirgelin iyadoo marxaladda la taagan yahay waxaa ilaahay oofsaday madaxweyneheennii hore maxamed xaaji ibraahim ciqaal oo geeriyooday dadka soomaaliland siyaasaddeeda taariikh ahaan ururiya waxa ay su'aal geliyaan haddii maxamed xaaji ibraahim xilka sii hayn lahaa mowqifka markaa mucaaradka oo uu hoggaaminayay Saleemaan Maxamuud Aadan iyo deegaanka uu ka soo jeedaa sidee ayay noqon lahayd xaaladdu runtii lama saadaalin karaynin imaashihii daahir yaal kaahin uu xukunka madaxweynenimada dhaxalka ku yimi waxay noqotay mid aynu ku kala badbaadno waxaa soo galay saxada Axmed Siilaayo oo markii hore ahaa siyaasi madax bannaan oo aanay saxadu u bannaanayn oo aqbalay inuu ku tartamo nidaamkii asxaabta iyo dastuurka iyo xeerarka taariikh la soo maray bay ahayd maalintaas Saleemaan ereyadii laga guntay waxaa ka mid ahaa ragga loo waxaanin u aqaanaa cidda la fahayna kala badbaadisa kulaylkii iyo karkii ka hadlayay runtii uun waxay ahayd doonista iyo hamadda iyo higsiga inuu dalkan xukumo oo dabcan cidda uu marka ah gundhiga u ahaa sida inoo dhaqanka ah ee xisbi kasta laga falan karana ay deegaankiisa ahay odayaasha hadlayay waxaad mooddaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin iyagoo rag badan oo ka mid ahi aabyo ka mid ahaayeenba raggii markaa Saleemaan miciisa ahaa maanta taariikhda mid ka duwan baa jirta innagoo isla ogol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeena iyo qawaaniinteenna xisbiga waddani murashixiisa madaxweyne guddoomiyihiisa saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay ogolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii baankii dalka lacagtii dalka awooddii dowladnimo inay doorasho kula galaan waxay ogolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan oo xukuumadda ay 5 xubnood ka imanayaan waxay ogolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaradu magacaabayo u soo magacaabo waxay ogolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan waxaa markaa su'aalay ay tahay ninka waxaa ogolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya war sanduuqii inoo dhig ille nin baaba kubadda idu la cararo kubadda gamka ee la ciyaaro nin baaba idu la cararo laga soo reebaaye war sanduuq inoo dhig ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta kuu dhigi maayo adigana weliba waa ku baabiinayaa mana dhigayo sidaa lagu leeyahay ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo saf hiila loo soo galo oo 12 lagu soo hadlo bise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama odayaasha marinkoodu uu ahaa inay haddii wax caqliya ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin oo xaaladan inaga saari kartana ay ku kordhiyaan haddii kalena ay runtii sida ugu khayrka badan loo ah inay iskaga aamusaan haddii aanay ku hadlaynin wax khayr leh may dhicin runtii
نصيب دره وحا كله او جرا حزبiga wadani ee ay nimanka odayaashay u soo buayeen waxa go'aanadiisa hoggaaminayay oo gudoominayay gudoomiyaha xisbiga oo deegaanka aanu ka soo wada jeedno maanta deegaanka aanu ka soo jeedo xubinta ugu sareysa waa xirsi Cali Xaaj Xasan oo ah gudoomiye xisbiga aqlabiyada shacabka ee wadani qof ka sareeyo xil haya oo aan ahayn gudoomiyaha guurtida xagga dastuuriga ma jiro inta kale isaga ugu sareeya mar qurana afkooda kumu dhicin magaca xirsi waxa ay beegsanayeen murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ummadda Soomaaliya waxa uu sheegayaa ma aha nibcaasho ay xirsi ay nicib yihiin Cabdiraxmaan Ciro mana aha jacayl ay jecel yihiin xirsi Cali Xaaj Xasan ujeeddadu waxa ay ahayd uun xasad ku hoggaamiyay inkiraad oo iska shaqsi diid ah xasadkuna xaqiiqda waxba kama taro ama isku degaan ahaada ama isku gobol ahaada ama isku qaarad ahaada xasadku xaqiiqaha jira waxba kama taro murashaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi wax khalada ma oranin wax khaladana muu soo bandhigin shucuubta taageerayaasha xisbiga wadani hadduu hoggaamiyeyna wuu ku buugaadisan yahay waxaas oo aan ka soo sheegayo tanaasulana waa sameeyey ninka intaasoo waxba ogolaaday ee le waliba sanduuq ii dhig baryaya wax kale oo halkaa uga sii dhaafo anigu ma garanayo xisbiga wadanina hal kood oo bira oo darajooyin leh buu lahaa halkii koodhna waxaa maanta gashan xirsi Cali Xaaj Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga wadani nimanka odayaasha markaa mid way u furayd midna deelqaaf ahayd midda dowga ahayd waxay ahayd halka ay joogaan waxa ay ku rajaynayaan inay ka soo helaan ama xisbi ha noqoto ama guddoomiye xisbi ha noqoto ama maamul kale ha noqoto safkana ay ka soo galaan taasi way u furay hadday ka sii wanaajiyaanna inay caqli kan ka dhaama oo aynu ku kala badmaadno ku biiriyaan midse dowdarray u haydo waxaa dowdarro u ahaa in ay 15 xubnood ay ku soo wada jawaabaan mid bay u dayn lahaayeen labay u dayn lahaayeen 7 bay u dayn lahaayeen 9 bay u dayn lahaayeen waxaa si cad inay ahaayeen dad waxa quray kulmiyey ay ahayd uun xasadka aan sheegay ee qofka quray ku wajahan oo sidii dhidir onkod kiciyey midba meel isagoo aan isugeyn si habaqla ah uu uga soo hadlay ummaduna ay ku warheshay uun iyagoo dhowr iyo toban saf ku soo galay oo miidiyaha ka hadlaya waxaan kaloo sheegayaa in badan waxay nimanka odayaashan hadalladooda ku jiray marar badanna dhacda in laga hadlo Axmed Siilaayo 80 cod ayuu doorashada ku haniyeeyey waa dhab madaxweyne wuxuu ahaa lajana taariikhda meel weyn Soomaaliland kaga jira tanaasulay oo codka 80 ku tanaasulay kunba ogaadisana Soomaaliland dimuqraadiyadeeda gardaadinteeda wax badan runtii ka soo qayb qaatay haddaan se ka hadlo doorashadii 2017-kii shacabku inay codkooda bixiyaan ama abaal ha ku bixiyaan hore ama midaba isu dhigaan ku bixiyaan xaq bay u lahaayeen aniga qaba cidda ku ceebsanaysaana ama aan fikir ka qabanina runtii si garaada uma eegin waxa se ceeb ahayd in nidaamkii dowladeed awooddii dowladeed dhaqaalihii dowladeed ciidamadii dowladeed ciddii gacanta ku haysay ay murashixiintii tartamayay runtii u kala hiiliyaan intaasi shacabka ma ahayne siyaasiyiin bay ahaayeen daahir riyaala ka xishooday oo isagoo madaxweyne ah tartamadii uu Axmed Siilaayo la gelayey awoodda dowladeed muu ku sii wadadeen 100%. Waddan Afrikaana baynu nahay dowladdu runtii dabagal iyo cid la xisaabtaa ma jirto laakiin way muuqanaysay oo waynu ognahay oo madaxweynaha nimka dhaliilaya Muuse Biixi Cabdiraxmaan maamulkiisa aan taagarsayn ayaa ku ammaanan doorashadiisa saarka ahayd inaan awooddii dowladeed ku wada gelin marka wax muuqanaya bay ahayd waxaan iska sheegayna ma ahayg wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi baa ummadda Soomaaliland iyo warbaahintaba u sheegay oo yidhi xoolihii ummadda iyo hantidii ummadda iyo awooddii ummadda aan ku dhisnay Muuse Biixi midda ceebta ahayd taasay ahayd midda xarafta ahayd taasay ahayd kala duwanaanshaha Axmed Siilaayo 80-kii uu kaga tegay ee uu doorasho nadiifa ku galay ee uu dul dhigay labada xisbo isku barbar dhaceen may ahayn doorasho awood dowladeed loo adeegsanayay ee waxay u tartameen sidii xisbi waliba uu quwaddiisa soo bandhigayay laakiin tan waxaa la isku muquniyay awooddii dowladeed waa laga soo gudbay waa ka walaaloobeen shacabku xalay dhalay bay ka noqdeen waxbay ku wadaageen weliba sida aan sheegay wixii siyaasiyan yaalay ay ku wadaageen guddoomiyihii iyo ku xigankiiba deegaankaygaaba la siiyey maanta
wax wanaagsan bay noqotay. Nimankii markaa safka ku soo jiray waxaan leeyahay maalintaas wixii aad geysateen naanaysta bay ilmaaday reelaha ku darsaninee deegaanada Soomaaliland ay ka kooban tahay oo dhan oo uu ku jiro deegaanka madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay waxay fahansan yihiin muranka iyo muriga siyaasiga ah ee halka inuu soconayn iyo hayaankeennii ku salaysani inaanu cid gaara ku wajahnayn inaan deegaan gaara loo jeedin waa sababta keentay inaan la helin cid deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo hiil saf u soo gasha intaa leeg. Waxa isweydiin leh waxa odayaasha tirada intaa leeg iyagoo ah kalifay ummaddu way isweydiinaysaa. Taariikhaha horena way jireen. Soomaalilandna runtii waa dad walaala ah. Ninka intan kala diraya garan maayo dadka markaa isaguna karis xun bay noqonaysaa iyaduna wax kula. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa runtii oo aan shacabka Soomaaliland u soo jeedinayaa waxa aynu dalku ahayn xorriyaddeenna ku qaadanay hore ugu soconnay waa isla ogolaanshaha shuruucda aynu dhiganay oo aynu ku kala sharfannahay hadday tahay mid xisbi hadday tahay mid madaxweyne hadday tahay mid baarlamaan hadday tahay mid kursi in kuwaa la ixtiraamana qof kasta oo Soomaaliland waa ku waajib ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qofka juuqa jooga ha ahaado waayo maalinta aan ka soo sheekeeyey Saleebaan iyo Ciigaal wixii la isku hayay siyaasad ayay ahayd waxaa deegaankaasi uu maalinta doonayay ugu weynaana waxay ahayd murashax iyo madaxweyne inay dalka xukumaan laakiin murugga waxaa galay siyaasadda ayay ahayd siyaasadduna haddii murug iyo ficil taabasho ay gasho waxa ka dhasha cawaaqib xumo saameeya dhammaan nolosha bini'aadamka oo dhan iyo dalkaas inta ku wada nool waxaana tusaale nool inoo ah soomaaliyadii weyneyd ee aanu ka mid ahayn markii muruga siyaasiga ee gaadhay ficil taabadku uu galay halkii ay ku dambaysay tusaale nool ayay inoo tahay qof kasta oo soomaalilan jecela maanta waxa uu ogsoon yahay muranadeenna iyo ficil taabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneyd sida aan soo sheegay xorriyaddeennii dowladda Ingiriiska aynu ka helay iyo dowladnimadeennii iyo calankeennii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aniga oo ixtiraam badan u haya waxa aan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga intaasun baan ku odhanayaa Axmed Daahir Nuux Nasabka Telefishanka Sahan.